mahadsanid cabdullaahi xuseen canshuur bismillaahi raxmaani raxiim habeen wanaagsan dhegeystayaal intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar mas-uuliyiin qarax ku dhintay iyo xaaladda duqa muqdisho oo isbitaal la geeyey cabdiqani cabdullaahi ibraahim ha inoo faahfaahiyo warkan qof ismiidaamiyey soona xirtay jaakad ayaa waxaa uu isku dhex qarxiyey xarunta dowladda hoose ee xamar gaar ahaan hoolka shirarka qaraxa oo dhacay abaaro 4 galabnimo iyo bar oo sidoo kale 10 saac iyo bar dadka qaar u garanayaan ayaa waxaa halkaa ka socday shir looga hadlayo amniga magaalada muqdisho hoolka shirka ee qofka ismiidaamiyey galay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka banaadir injineer iliso ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiil ciidan sida wararku ay sheegayaan wararka oo weli ah kuwa aan si dhammaystiran loo helin waxaa la xaqiijiyey dhaawaca guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso iyo dhimashada mas-uuliyiin dhowr ah oo guddoomiyaal degmo ay qayb ka yihiin dhaawaca mas-uuliyiinta uu guddoomiye yariiso ugu horreeyo ayaana la geeyey isbitaalka erdogan ee ex digfeer muqdisho wasiirka warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha booliiska soomaaliya ayaa goordhow xarunta dowladda hoose ee xamar waxay kula hadleen warbaahinta waxaana wasiirka warfaafinta uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 6 qof oo 2 ka mid ah ay yihiin guddoomiyaal degmo halka 3 kalena ay yihiin agaasimiyaal heer gobol dhaawacuna 6 qof ayuu ku sheegay oo injineer yariiso guddoomiyaha gobolka banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo ay qayb ka yihiin waxaa xogta lagu helay in guddoomiyaasha geeriyooday ay yihiin kuwa degmooyinka waaberi iyo cabdilcasiis oo mid haweenay ay ahayd cabdifitaax cumar xalane oo horey u soo noqday afhayeenka gobolka banaadir haatan ahaa agaasimaha nadaafadda gobolka ayaa ka mid ah xubnaha geeriyooday dhaawacuna waxaa xogta lagu helay in guddoomiye ku-xigeenka waa dhaawacuna waxaa xogta lagu helay in mas-uuliyiin kale ay qayb ka yihiin marka laga soo tago guddoomiyaha gobolka banaadir guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax ayaa warbaahinta dowladda in yaruun kadib qaraxa sidan uu sheegay waxaa qarax uu maanta ka dhacay xaruntii gobolka dad badan oo runtii mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah wax ku noqday weli waxaan ku jirnaa dhaawacyadii iyo dadkii sigay wax u gaareen mataaladooda guddoomiyaha gobolka waa dhaawac wuxuu ku jiraa hadda saaladii khaliilka lagu jiraa dhowr guddoomiye degmana wax ku noqdeen qaraxu meesha uu ka dhacayna waa xarunta gobolka hoolkii shirarka oo shirkii tufta maanta maalin arbacay ahayd dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimiyaashii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka kulli waxaa lagu jiray shirkaa lagu jiray marka qadaraa meeshaas ka dhacday waxay leedahay qore ahayd nimankan cadowga ahna mar walba dagar kasta oo ay isku dayayaan waxay rabaan inay si un wax u geystaan oo isqarxiyaan marka weli ma xaqiijin karno inuu qarax meesha lagu diyaariyey iyo mid isqarxiyey uu yahayba dib ayaana rabaa inaan kasoo sheegno waxaan shacabka gobolka banaadir waxaa wariyaasha oo gaaray isbitaalka digfeer ee ex waa isbitaalka erdogan ex digfeer ay ku soo warramayaan in ammaanka isbitaalkaasi aad loo adkeeyey oo askar badan la geeyey sabab la xiriirta mas-uuliyiinta lagu daweynayo injineer yariiso duqa muqdisho ee qaraxa ku dhaawacmay islamarkaana isbitaalka haatan ku jira ayaa lagu soo warramayaa in qalliin labaad uu haatan halkaas ugu socdo wariyaheenna farxaan maxamed xuseen ayaa ka mid ah wariyaasha isbitaalka si dhow ula socda islamarkaana ku sugan cabdiqani oo aad mahadsan tahay waxaan ku sugnahay isbitaalka digfer ee ex erdogan marka halkaasi oo aada u mashquul badan oo ay ku sugan yihin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya intooda badan iyagoona xaaladda dadka mas-uuliyiinta kusoo dhaawacmay ama qaarna ku dhintay ka ogaanaya inay halkaasi ay ku booqanayaan marka ehelada dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isbitaalka ku sugan isbitaalka xaaladiisa haddaan kaga warbixin waa isbitaalka digfer mas-uulkiisa ayaa aada u tiro badan marka warar kala duwan waa kasoo baxayaan oo mar walba dadka mas-uuliyiinta meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba marba waxaa lagu sheegayaa laakiin xaqiiqda rasmiga ah ilaa iyo hadda na soo gaartay ma hayna marka cabdiqani xaaladda jawiga isbitaalka ayaa ah mid aad u kacsan ehelada oo murugeysanaya jooga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda oo iyagan dhankooda murugeysanaya jooga marka cabdiqani xaaladda waa hadda dabiif waxaa lagu jira oo dadka mas-uuliyiinta sidii loola tacaali lahay caafimaadkooda lagu jira warar madax bannaan oo ay helayso idaacadda kulmiye ee muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda dhaawacyada dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka banaadir injineer yariiso loo qaadayo dalka dibaddiisa si loola tacaalo sidoo kale askar hor leh ayaa la geeyey xarunta maamulka gobolka banaadir ee qaraxa uu ka dhacay maanta inta uusan qaraxa dhicin saacado un ka hor ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolka banaadir injineer yariiso xarunta maamulkiisa uu ku qaabilay wakiilka qaramada midoobay
جيمس إسوان لامها أمنيغا ولي فافاهين كما يسنبحين سيدا او قرحة كودا عي اي سيدا يسهل كل نقطي إن هولك شرارك يحرون تدولد ده سي حمر او قرحي وقرحة سيكدعو مهد سند عبدقيني عبد الله إبراهيم حكومة الصومالية يا شرع الدرك تلمانتي ليسكو وضيا شدقن كتب لنا يسوحلين قد يقدور الشد مام الكاسي وريهن على العلم سلاد هاي نصو كوبا وركم وزارة داريمها قد حكومة الصومالية ايا سو سارتي ور صحافدد اي كغه هدليسو ارimaha doorashooyinka Jubaland qoraalka wasaaradda ayaa waxa lagu sheegay in liiska odayaasha dhaqanka oo ay soo saareen gudiga doorashooyinka maamulka Jubaland in uu san waafaqsaneen diiwaan gelinta wasaaradda arimaha gudaha ee dhaqanka rasmiga ah ee beelaha Jubaland qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arimaha gudaha ayaa lagu xusay in wasaaradda ay diyaar u tahay in wasaaradda arimaha gudaha Jubaland ay kala shaqeyso diyaarinta odayaasha saxda ah ee u diwaan gashan wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliya sidoo kale wasaaradda ayaa ka digtay dhibaatooyinka ka iman karta hadii la gudugalo soo xulista xilibanada cusub ee dowlad goboleedka Jubaland iyada oo aan loo marin safa sharci ah maamulka Jubaland ayaa hore u soo saaray liiska odayaasha soo xulaya xilibanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaas arintan ayaana waxa ka soo horjeestay musharaxiin badan oo u taagan xirka madaxweynenimo ee maamulka Jubaland kuwaas oo u arka odayaasha in aysan dhaxdhaxaadka ahayn arimaha doorashooyinka maamulka Jubaland iyo in uu madaxweynaha imika talada haya ee Axmed Maxamed Islaam Madobe uu yahay mid soo diyaariyay odayaashaas si uu mar kale kursiga ugu soo noqdo dhanka kale maamulka Jubaland ayaa marar badan ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay faragelin ku hayso doorashooyinka maamulkaas odayaal ku shiray Muqdisho ayaa warka soo saaray shirkad dib u heesisiinta Galmudug ee Dhusamreeb ka furmaya dhawaan Axmed Maxamed Ibrahim hayno faafay warkan kadib markii gudiga qaban qaabada jirweynaha dib u heesisiinta Galmudug ay soo saareen shalay in shirka ay qaban doonaan shanta bisha soo socota ayna ka qayb gali doonaan 300 kontiniil xeerko ayaa waxa maanta soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee qayb ka mid ahay shir maanta ay ku yeesheen Muqdisho ayay ka soo saareen warmurtiid ay ku taageerayaan hawlaha dib u heesisiinta ee laga wado deegaanada Galmudug waxana uu aqriyay warbaahinta xiliban garaad Yuusuf dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ka wado Galmudug ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayr wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta ku amaanaysa magacaabista gudiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loogu gogol xaarayo xal waara oo laga gaaro khilaafaadka bulshada reer Galmudug iyadoo si buuxda uga qayb galaysa gogosha nabadeed ee ka fidsan magaalada Dhuusamareeb dhammaan beelaha Galmudug inay muujiyaan xilkasnimo iyo isu tanaasul si buuxdan oo la shaqeeyaan gudiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta si xal waara looga gaaro looguna diyaar garoobo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo lagu gaaro doorasho xor iyo xalaal ah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ay aad u taageersan yihiin howlaha dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka socda isla markaana ugu baaqay beelaha Galmudug dega inay taageeraan dib u heshiisiinta la wado si loo helo Galmudug loo dhan yahay gudiga lagu dhisay maamul goboleedka Galmudug ee gudiga dib u heshiisiinta ahaa gudigaas oo aragnay howlaha ay halka ka qabteen isagay xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayr la socda imada ay ka muujiyeen taageeradana ku muujinay oo halkaas aanu aragnay wax mir dhalay ka soo baxeen kadib markii howlo fara badan ay halkaas ka qabsoomeen dadaal fara badan oo ra'iisul wasaaruhu geliyay shacabka Galmudug ayuna aad ula adeegeen Dhuusamareeb imada koobaad ee caasimadda inay tahay ay mudan tahay in naf iyo maalba la geliyo inay mudan tahay in la taageero in la garab istaago hawsha dadaalada ka socda Galmudug ee oo horkacayo waftiga oo bisha iyo wax la jiray joogay meesha ra'iisul wasaaruhu horkacay aankii ay soo saareen gudiga qabanqaabada ee dib u heshiisiinta Galmudug oo ay wasaaradda arrimaha gudaha magacaawday aad iyo aad ay u taageersan tahay war ma wada taageereynaa waxa meesha ka soo baxay iyo waxa gudigu wadaan ma taageernay waa taageernay aad aad u maasantihiin oo Ilaahay waa qeyraa ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo dowladda Turkiga ay tababartay Axmed Saciid Axmed hayno soo koobay warkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xirada tababarka ee Turkiga Soomaa waxa uu maanta tababar ugu soo xiray 152 sarkaal oo saraakiil iyo saraakiil ku xigeen isugu jira kuwaas oo qayb ka noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka munaasabad kooban oo lagu qabtay xerada ciidanka Turkiga Soomaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare wasiir ku xigeenka difaaca iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamada la hadlayay ayaa sheegay in loo baahan yahay inay dalka difaacaan
oo ay soo celiyaan amnigii iyo kala dambayntii maadaama ay dalka u dhaarteen. sidoo kale madaxweyne farmaajo waxa uu u mahad celiyey dowladda turkiga oo saraakiishan tababartay isaga oo sheegay in soomaaliya iyo turkiga uu ka dhexeeyo xiriir sal adag leh oo aan dan ku salaysnayn. dowladda turkiga ayaa muqdisho ku leh saldhig weyn oo ay ku tababaraan ciidamada dowladda iyadoo dufcadana ay noqonayso tii labaad oo tababar loogu soo xiro xerada turkisom ee muqdisho. dowladda qatar ayaa heshiis la gashay shirkada shidaal baariska wada qaybo ka mid ah badda soomaaliya ay kenya dooniso. burhandiini faarax ha inoo soo koobo warkan. shirkadda shidaalka dalka qatar ee la yihahda qatar petroleum ayaa heshiis la gashay laba shirkadood oo kale oo shidaal baaris ka sameynaya badda soomaaliya ee kenya ay doonayso. sida lagu qoray bogga twitterka ee shirkadda qatar petroleum, waxa ay shirkaddu heshiis la gashay shirkadaha eni iyo total oo dowladda kenya horey ugu ogolaatay inay shidaal baaris ka sameeyaan badda. qatar petroleum waxay helaysaa saami dhan 52% sida heshiiska ku cad. shirkadaha kalena waxay helayaan 14.52% iyo 33.75%. shirkadaha eni iyo total iyo qatar petroleum ayaa sahmin shidaal baarisa ka samayn doona aagga L11A L11B iyo L12, waxaana lagu dhowaanayaa ilaa laga gaaro magaalo xeebeedka Lamu ee dalka Kenya. waa qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee Kenya doonaysa inay baaris ay ka samayso shidaalka ku jira, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbiso maxkamadda cadaaladda adduunka oo weli go'aan laga sugayo. madaxa shirkadda qatar petroleum oo sidoo kalena ah wasiiro dowlaha wasaaradda tamarta dalka qatar, sacad bin shariida alkaabi, ayaa sheegay inay farxad u tahay inay ka qayb noqdaan shirkadaha shidaalka ka baaraya badda Kenya, sida uu yidhi, taas oo xoojinaysa buu yidhi joogitaankooda Afrika. waxaan ku rajo weynahay inaan ku guulaysano saaminteenna annagoo kaashanayna saaxiibadena eni iyo total iyo dowladda Kenya. waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Kenya oo fursadana siisay, ayuu yidhi sacad bin shariida alkaabi, wasiiro dowlaha wasaaradda tamarta dalka qatar, ahna madaxa shirkadda qatar petroleum. kenya ayaa doonaysa inay isku ballaariso xuduud badeedka soomaaliya si ay shidaal uga soo saarato, waxaana arrintaasi keentay in kiiska la geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka. halkaad nagala socotaan dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan bilanay ma bugtaa? dalxiis baan u bukaa. xaggee baad u bugtaa? beerta nabadda. beerta nabadda, bilicda caasimadda iyo baashaalka caruurta. necaw iyo eldogsi booqo beerta nabadda. beerta nabadda waa bilicda caasimadda. boris johnson ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka ingiriiska, wuxuuna xukunku kala wareegay haweeneydii ka horreysay Theresa May. boris johnson oo shalay u noqday hogaamiyaha xisbiga conservativeka ayaa la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo, waxaana uu sheegay inuu si deg deg ah u soo dhisayo galo wasiiro. ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu qasrigeeda ugu tegay boqoradda dalkaasi elizabeth labaad, markaas kadib ayuu sheegay inuu mideyn doono UK oo dhan. dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. cid warkeena dhaafana waxay kala socon karaan websaitkeena kulmiye dhidnod.
يشاء.